waxaan rabaa inaan in hambalyeeyo marka koowaad madaxda iyo guddiyada loo doortay inay hoggaamiyaan shaqada baarlamaanka iyo shaqada wasaaradaha waxaa ka horeeya isla xisaabtanka horta iskaashi in la sameeyo la wada tashado wax la dhiso markii wax la dhiso la xisaabtamo xaggay naga dhimantaa la yidhaahdo waxaan aada ugu faraxsanahay in baarlamaanka in badan ay ka dhawaajiyeen oo yidhaahdeen markii hore wasiirada waxaa lagu handadi jiray mooshin laakiin hadda in isla xisaabtan arrintu ay tahay oo isla xisaabtankii la soo hormariyey waxaan anigana ka sii hormari lahay iskaashi in la sameeyo sidii lagu jirsiin lahay wasaarad actifa oo na mateli karto oo galmudug oo dhan baahida dadkiisa ka jawaabi karto markaa taas helno ayaan ku guulaysan karnaa inaan la xisaabtanno laakiin marka hore waxaa la dhihi jiray qofkii qoradku roon iyo qofkii aayadku roon allaya owrti soo maa baarlamaanka khibrado badanaa ku jira dhallinyaro badan oo aqoonyahanaa ku jirta in badan waxay contribution ama ka geysan karaan gacan inay wax ka dhisaan wasaaradaha wasaaraduhuna khibraddii ayay haayaan galmudug iyo intay soo martay iyo hadda waxay u baahan tahay waxaan isleeyahay galmudug marka hore in la isla qabto darfaha kow aan ka dhigno mar labaadkana sharcigii iyo isla xisaabtankii ayaan ku xijinaynaa hadduu alla yidhaahdo waxaan ku soo gebagabaynayaa xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii aad aragtaan in qiyaamadii ay soo gashay oo qayb ka mid a adduunkii burburkii soo bilowday oy sii dumayso qof kasta geedka uu haayo ama gacanta ku haayo ama u dhow hasii beero marka hasii beeradaasi waxa weyaan marka waxaan rajaynayaa inta hadda la doorto xilka u cusub yahay oo dadaalayso iyo inta aan rajada ka qabno inay ama si fiican ku gebagabeeyaan soona laabtaan nalana qabtaan inaan ku wada dadaalno horta galmudug inaan jirsiinno marka hore inaan wax ka qabanno waa mahadsan yahay xildhibaan tahliil wuxuu yidhi ma sugi karno galmudug inta ay dib dhacday geedo baxaayo shan sano marka waa inaan soo helno kuwa saddex jiro si laba sano gudahood aan ku dhammaystirno marka waxaa la rabaa dadaalkaas inaan laba jibbaarno oon waa samayn karnaa wixii rabbina aqbalo laguna dadaalo way rumoobaan soo maahayn inaan nidhaahdo waa gaari karnaa waana samayn karnaa waa ka dabategi karnaa intii naga hormartay wax kastana waa qabsan karnaa dunidana waan gaari karnaa markaan ku dhagaas markaan qaadanno aaminnana waa xaqiiji karnaa dhallinyaro hadda ka hor dad badanaan u malaynaa inay maraykanka degganaayeen ama nooga yimaadeen baa hadda ka hor waxay halku dheg ka dhigteen yes we can arrin sahlan ma ahayn nin afrikaana oo aabbihiis afrika ka tegay inuu maraykan hoggaamiyo uu madax ka noqdo laakiin dad dhallinyaraha aaminay waxay dhaheen waa samayn karnaa waana samaynaynaa inaan afrikaan madax uga dhigno maraykan waxay ila tahay dad badan markaas ma rumaysan karin laakiin markay rumowday dhabowday yaa waxaa la yidhi alla ilaah waa dhab marka hadda waan awoodi karnaa markaan iskaashanno inaan galmudug ka bedeli karno muuqaalka hadda ay ku jirto iyo xaaladda ay ku sugan tahay gaarsiin karno inta aan isleenahay xoogaa way naga hormareen ama waqti waxay heleen fursad ay nooga hormaraan taas inaan gaarsiinno inaan ka dhiganno caawa hadaf hadduu ilaah yidhaahdo maamulka inta dhimanna aan dhammaystiranno sida ugu dhaqsiyaha badan hadday bagja tahay iyo hadday golo wasiiro tahay iyo hadday tahay caleen masaarkiiba iyo hadday tahay nabadaynta hadday wax naga dhiman yihiin intaba waa dhammaystiri karnaa intaan u istaagno inaan dhammaystirno waajibkaasaana saaran iyo inaan caawa ku ballanno hadduu ilaah yidhaahdo
galmudug ka duwan galmudugtii hore, baarlamaan ka duwan baarlamaankii hore, wasiirro ka duwan wasiirradii hore, natiijo ka duwan natiijadii hore. Taasaa noo ballama hadduu ilaah yiraahdo.